Cabdi Faarax ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya si uu ula wadaago aqoontiisa ballaaran ee xirfadiisa cunto karinta. Anigu waxaan ka soo guuray waddanka Finland, magaalada Helsinki, magaalada madaxda. Anigu waxaan soo bartay chef, sanadba waxaan ku dhigtay waddanka Finland, sanadba barkii ugu dambeeyay waxaan ku qaatay waddanka Ingiriiska. Waxa igu dhaliyay inaan waddankayga hooyo ku soo laabano aniga familkayga, aniga xaaskayga ilmahayguba. Waxa weeye adduunka meel walba waa laga shaqaystaa. Waxna waa laga qabtaa qofku waxbartay ku shaqaystay. Waxaan waddankayga ugu soo guuray markaan aragnay xirfadda waddankan, yacni xirfaddan baranay, waddankan aad bay ugu yartahay. Meel lagu bartaa maba jirtada. Talabaad dadka xirfaddan bartay ku shaqeeyana Soomaaliya way ku yaryihiin. So waxaa nagu soo guurnay inaan oo shaqaysanaya, hadee ah nin naftiisa horumarnay, hadee shaqaysanaya, wax qabsanaya, inaan haddana waddankayga ka qayb qaato dibudhiskiisa, kagana qayb qaato inta aan garanayo inaan ku soo, yacni waxaan u tan aan garanayo. Inaan tan dib u dhiskeeda iyo xirfadaana kor u qaado aan ka qayb qaato. Cunto dhadhan iyo soo jiidasho leh in la sameeyo ayaa u baahan aqoon dheeri ah, waana sababta ay u sii kordhayaan dadka bartay xirfadda cunto karinta. Soomaaliduse waxay leedahay cunnooyin dhaqan oo hal qaab loo sameeyo, taasoo ah mid qadiimi ah oo aan la jaanqaadi karin nolosha casriga. Culayska ama dhibaatada cunto Soomaalida ka jirta horta laba aynu kala qaadno. Cunto markay noqoto, cunto waddanka waa buuxdaa, beero waa buuxaa, badda waa buuxdaa, xoolo waa buuxaa. Soo cuntadaha la kala saaro, samayska cuntada cilada ka taagan waxa weeye Soomaaliya ilaa dowladihii horena may lahayn meel xirfadan lagu barto. Way jireen ururee dad gaara tababara, laakiin meel lagu barto toosa berigaana may lahayn, haddana ma laha. Soo ciladaha ama culayska dhibaatada cuntada ka jirta waxa weeye in karintii aan aad uga dambeyno adduunka. Soomaaliya adduunka waxaa ku taadamada xoolaha badan, ugu beeraha badan. Inaka wixii o dhan haysana haddana kama wada faa'iidaysano on its full potential. Culaysku waxa weeye inaka wixii noo buuxana inaan ka faa'iidaysano. Waa culays aad u weyn, waana waxay u baahan tahay cuntadeennu boqolkiiba shan boqol oo mar in la horumariyo. Boqolkiiba shan boqol oo mar in la horumariyo. Cabdi ayaa u istaagay soo saarista jiil samayn kara cunnooyin dhadhan leh si loo soo afjaro cunno xumida ay dadweynuhu ka cawdaan. Waxaan sababtan u sameyneyn waxa weeye baahida waddankeena loo qabo in cuntada fikir laga helo. Dadku markii cunto laga hadlo ma cunto karin waxay moodaan in cuntadu kaliyata ma cuntada waxa ka horeysa horta wixii aad samaysanaysa inaad ogaato. Waxa ku xigta sad u diyaarinaysa, waxa ku sii xigta dabka saarayso. Marka koorska annaga waxaan u sameyneyn in dadka hawshan jecel ama cuntada aad u xiiseeya inay ka qayb qaataan, iyo dadka jecel xirfadan in ay bartaan inay arkaan bal. So waxaan rabnaa bal waxaan inta yareen awoodno inaan dadka uga faa'iideyno, bal aan tusno. Hal fariin baan rabaa marka si guudna inaan Soomaalida meel walba joogaan u gudbiyo. Waxaa weeye waddankan burburka markuu dhacayo dhalinyarada waxba laynagama weydiino, iyadoo laynagala tashin baa waddankan mustaqbalkeeni la lumiyo. Laakiin maanta mustaqbalkan ilmihiina uga tegeyno waa laynagala tashanaya. Maanta qof walo waxaa taqaano ninkii xaraf aqaanow maanta uu ku sugnaa waddanku. Meel walba joogtaan isku day inaad waddankiina kii dibadda joogoona haysoorna laguma baahno. Waddankan zaa'id baa loogu baahan yahay.